bismiillah raxain raxiim muxuuidiin saa sheegtay waxaan halkan joogay toban maalmood imaanshahayga canada khaasatan magaalada toronto na waxaan yacnii la kulmay qeybaha kala duwanee bulshada community leaderska laga <laughs> bilaabo <laughs> ilaa dadka saa sheegtay sharciyadooda u dagaalamay on mudaharaad kala qeyb galay siyaasiyiin u ordaaya bosishino kala duwan fanaaniin bulsho qeybaha kala duwanee soomaalida ee magaalada toronto oo ah xoogga soomaalida wadanka canada meesha ay deanyihiin dadka ugu tirada badane soomaalida meesha deanyihiin waxaan ka dhegeystay waxyaalo badan ag, oocaqaba badanoo haysta oo kuwa ay kala mid yihiin qurba joogta kaleeto wadamada eurub iyo anugu aan hada ka imid iyo e, norway specially ahaan waxay kalamid yihiin iyo waxyaala ay e, kaga duwan yihiin intaba iyo e, caqabada iyago kasoo gudbeen o hadda eurubta haysta sida caruur qaadashadoo kaleeto e, waxaan si hoose macnaha u kargalay arimaha maaragtay Uh, isdilka ciyaalka ama dhalinyarada la runtii dhibaato badan ku haysa soomaalida wadankan canada waxaan sidoo kaleeta goobjoog u ahaa eventsya badan oo dhacay wadankan wada ka dhacayey oo aan mataqaanaa kala qeyb galay runtii hadaan isku soo eh, xooriyo waxaan runtii ka qaatay khibrad aad u wanaagsan wixii aan anugu u faaideyn karay oo aan kala imid yurub ama yani waxtar ah ama xog ahna wa waa u gudbiyey insha allah waxaa rajeynaya inay noo bilaaban doonto annaga iyo iyo jaaliyadda canada khaasatan meeshaan ay ugu tiro badan yihiin toronto wada shaqeyn fiican dhinacyo badan sportiska aqoon iswaydaarsiga iskaashiga in maaragti inay noo bilaaban doonto insha allah dad fiicano wanaagsanna waan ka bartay waana u mahad celinaya kuligood meel kasta iyo maqaam kastaa leeyihiinba wallahi waxaa ii soo baxay horta dhinacyo badan lead bay ka yihiin markii la ego dhinacyona waawawaa ka hooseyan dhinayada lead ka yihiin waxa kamid ah isad og tihiinba And level wasiir ay wadankan somaalidu ka gaareen ihibnaxildhibaan baarlamaan ayay soo saarteen golaha deganka way ku jiraan magaalooyin kala duwan way dadaalayaan oo dad dadaalaya w oo dhinacaas siyaasada runtii progress fiican ayay ka sameeyeen dhinacyada dhiman waxaaweeye in la sameeyo wada jir in loo wada shaqeeyo oo la sameeyo hal community oo kaasoo fududayn kara hitaa loolanka siyaasada lafterkiisa fududeyn kara waxaa kale oo iyaga caqabad weyn ku ah runtii ooay la tacaalayaan hadda dhanka crime-ka specially dhalinyarada oo aad iyo aad iyaga adremisdn dhaawac weyn umataqaanaa mataqaanaa uu ku yahay oo yanii yani dhigbax u yahay specially hoyooyinka walkaa la kulantid iyo waalidiinta ay ilmuu ka dhinteen Uh, ilahay naguma keena anaga iyo inta islaamaba <coughs> marka kuwaasna iyagana runtii xarun gaaray leedahay wadomada anaga hadaan ka nimid yurubta sweden ayaa noogu dil badan laakin ma gaarsiisna levelka canada iyo mareykanka o kaleeto ma gaarsiisna marka runtii uh, anaga system ahaan wadomadu way kala duwan yihiin system ahaan mararka qaarkood waxaa isleedahay wadamada maaragtay sida kooban loo maamulayo ayaa aa ayaa ka wanaagsan wadamada maaratay xoriyadda badan la siinayo qofka dhalinyaradaah gon violencga waxaawaaye waa wax aad iyo aad runtii wadamadan dhib uga <coughs> ah wax kalo a horumar runtii ka gaareen oan aad uga helay qaabka maaragtay dowladdu ula dhaqmayso iyaga oo ah in maarat la embower garaynayo communityada in laembawer garaynayo oo dhaqaalo badan weliba la siinayo oo dhaqaalolagu sinayo msidii wel ntgrted looga dhigi lahaa problemskooda la xalin lahaloo taaganyaha ay dowlada de kanada laftrkeed iya ula dhilgaranyso mataqaana aad yanl ubushgaransootgars dinadhaaalk mbwrgaranso siday societyga specially minorityga soomaalidu ugu muhiimsan tahay sidii loogu soo dari lahaa oo loo dhimi lahaa problemaadkooda loo xalin lahaa waxaan aada uga helay projectigan hadda ay soomaalida canada iyo wada saxeixdeen dowladdu oo hoyooyinka lagu howlgelinaayo hoyooyinka specially ilmu ka dhinteen aadaan uga helay waana good example y marka runtii dhinacyo badan oo xadaarad leh ayaa ka muuqda insha alla waxyaalaha aa aad rabn ga faaideystoiyana waxaaweye dhanka sportiska oo mataqan dadaalo badan a kawadaan dhinayo kala duwan a kawadaan runtii aad iyoaad wax loogu ammaano w in wadamada jaarkah o kaleeto dariska ay martigeliyaan wadamada qaarada yurub oo kaleeto ay martigeliyaan taasna waxaa rajeynaya inay noqoto mid loo wada dhanyahay oo soomalida kanada o dhan ay uwada dhantahay oo mataqaanaa la ururiyo activitedk <_cerpected> loona kala saaro laba qeyboodoo senior iyo jur ah oo mid walba muhiimadiisa gaarka leeyahay markaasi qurbajoogtoo dhan a halmeel isku wada timaado oo taasoo laftirkeeda isku bedeli karta mustaqbalka aqoon isweydaarsi iyiyowaay aragnimo isweydaarmara mar walbaanagdiyar waxanaha aaa reenorweynahay iyo haddaan reer yurob nahay guud ahaan ba anoo ku hadlayo magacooda in aan aqoonta kala faaideysano isunimaadno aaday u fududahay aduunka hadda in la isu yimaado ma ahan waktigii lakala xirnaan jiray metinada xitaa iyadoo meeshooda la joogaa zoom meeting la wadageli karaa waa la kala faaideysan karaa wax badan fysicallna waa laysu arki karaa marka waxaa rajeynyaa n halkaas ka ambaqaadno waxayna ahayd runtii xalay xafladeydii ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda soomaaliyeed ee wadankan canada khaasatan magaalada toronto midaan wax badan ka faa'iday dhegeysigooda runtii dadkii ahaa labeenta ay nagu soo dhoweeyeen nala kulmeen aan dhegeysanay intaan joogeyna dexog meel walbaa awaan tegey magaalada toronto meel io hartay malaha horta waxaaye ma sahlan horta markaa community worke noqonaysid shaqa sahlan ma ahan qof waxaa tahay volunteere ah si mutadawacnimoaad ushaqeyneysaa wakti badanoo adiga gaar aad uga faaideysan laheyd aad gelineysaa ama aad uga faaideysan laheed dhaqaalo am mid waxbarasho uga faaideysan lahayd taa waxaa ku dheer inaa mar walba carabka bini aadanka aada dul saaran tahay oo a si easy a ay mataqaana mataa ku chale gare norway way isku dayaen in badan in la sameeyo jaaliyada somaaliyed ee wadanka norway lakiin way u suurtageli weyday in badan wakhtiyadii labada kuna la bilaabay waktigii raisul wasar khayre siyaabo badana la isugu dayey caqabado badan ayaa ka hor yimid in la dhiso jaliyada somaaliyeed oo sqs waan norway ka shaqaysa ilaa uh, aan bilowgii labada kun iyo sideed iyo tobankii aan hirgelinay xog uruurin uh, ku saabsanayd maxaa hortaagan jaaliyadda in la dhiso jaaliyad soomaaliyeed oo la-isku yimaado maxaa hortaagan horta orta in la dhiso waxaa ka horeysa maxaa hortaagan maxaa caqabadoona hortaagan uh, markaan uruurinay quessinerkaas ayaa uh, xogtii soo saarnay o dadka leidka ah iyo dadka kaleto oo ka agdhow iyo soomaalida shacabkaba ka ururinay kshneekaasawakasoo saar xog xogtaas ayaa waa ku samen wala gudiga qabanqaabada dhismaha jaliyada taas oo aan ku dhamaystirnay inaan soo saarno jaliadsomali e wadnw no. waxaan runtii markaas ku martiqaadnay sidoo kaleto maayarka magaalada e, lo iyo siyaasiyiinta ug markaa ugu maratay howlkarsanayd ee ku jiray siyaasada soomalida siyaasada golaha degaanka magaalada oslo iyo wix kale maarata markaamaanaan lahayn barlamaan lakin intiinoogu jirtayaa ururinay waxaanka helnay markaa e ayaa waxaan ku dhaqaajinay inaan dhisno jaliyada soomaaliyeed marwalbana waaa xoogga saar maxay tahay baahida axaan la imaann halabuur cusub markaas oo aa hore loo samayni waayo qofka liderk ah inu marwalba ka aragto cusub yaha qofkkaleto ta keenta imla yeeir kewadamo kaleeto ta aan haka rabn ikee koox weligeed ma dhac i koox loo saar banaan mark laga reebo dedad iyagmargaakod xiakn koox ay jaaliyad soomaaliyeed hogaamineyso sports a oo wadamo kaleto tegaya gudoomiyo baxaya oo wadamo kaleeta intuu tago xiriir lasoo yeelanaya mataqaanaa waxaan rabaa intaana aanan ka bixinin qodobkaas waxaa kaloo jira inaan samaynay forum weyn oo global diasporaha oo gudoomiyasha jaliyadoo dhan ay ku jiraan oo wasaradda arimaha dibadda somaalia hoos taga specially waaxda qurba joogta qaranka soomaaliyeed oo wasaaradda hoos tagta taasina waxay noo fuudeyneysaa mar walba inaa dowladdeena acess u leenahay oo aan mataqaana mataqaan axess u lenahay wasaaradda arrimaha dibadda axess uleenahay wasaaradhii kaleeta qaranka soomaaliyeed aan isku xirannahay informationkii kala qaadanayno activitieskii ka dhacayay wadankii aan la soconno taan kula dardaarmayo reer canada waxa weye aqoontu idinkuma yara oo ilbaxnimaduidinkuma yara aqoontudinkuma yara dana uma yaridin marka tirana uma yaridin marka waxaan leeyahay hal shay ayaa idinka saari kara kalaqoqobka oo ah acceptancyga dadkaan meeshan ilah wuu kubeera wuuna ku beernaaneysa qof walbana mid walbana waxaawaaye magaciisa sadexaad iyo kiisa afraad waa wadanaya xafadiisana waa wadanaya lakiin inaa sacceptigaraysaan oo is aqbashaan oo inaa dad walaalaatiin is aqbashaan wy jirayaan aragti kaladuwanansho markawai khilaa iyo itilakjikilaamaiitilwwaarati kaladuwankn kilaa oo lakala foganayo oo lagu kala goayo ma wanaagsan waxaaleya weliba dadka yuthka dhalinyaradaa ina liigareyan dadk ina liigareyan gabdhai wiillba soo jedimaanoday mi dhalin yaroaaha

gabadha ka shaqeysa housinka lagu tixgeliyo wasiirka gaarkiis loo tixgeliyo community balaaran aad noqotaan okakb l adii qof walba samaysto organstio gaarlacag gaar lagdalbwaaaagsamey dadawaaakwax aan ahayn inaa siihoobataan kama faaideysa mataaskula dardaarmayaa mar walba wadan walba meel walb kajirakhilaaf

annaga waa nala joogaan t v-ga qaranka runtii waxaawaaye waa waa askariga <muchas> waxaawaaye runtii marwalba front taagan oo xogta ugudbinaya mataqaanaa wadankeeni soomaaliya iyo guud ahaanba inta ku xiran oo dibadda ah marka aada iyo aad aan ugu mahad celinlahaa tv-ga qaranka shaqada hagar la-aanta ah ay wadaan ay ka wadaan wadan walba iyo kan hadda aan joogo canada meel walba o aan tagana ay yihiin dad dadaal badan muujiyo runtii oo maarat efortsk ay gelinayaan iyagoo aan loo xilqabin intooda badan o aysan islahayn o dadaalk a muujinan mar aadaugumahadcel tv qarank somaliyeed o shaqaalihiisaba dhibaato badan iyagoo la kulmayoa ogaha gudahana kala kulmaayo amni daro dibadana kala kulmaayo mataqaan caqabado badan oo caqabadihii dhaqaalaa ugu horeeyo tii mataqaanag horeso mar aad ugumahadcelinya runtii waxaan leeyahay shaqo culus ayaa idiin taala in sha allah waddankiina aad u shaqeyneysaan one dayna waa laidiin mahad celin dona waan laidin ogyahay qof kasta o waxgarada uu ogyahay